dadka ku nool caasimadda muqdisho ayaa saakay ku waabareystay xirnaashaha wadooyinka waaweyn iyadoo xaafadaha la soo dhoobay ciidamada militariga ee koofi casta ee laalada ka ah madaxtooyada qaranka soomaaliyeed hayeeshee war ka soo baxay dowladda soomaaliya ayaa lagu sheegay xirnaashaha wadooyinkan in looga gol leeyahay wufuud heer caalami ah oo uu horkacayo madaxweynaha dalka jabuuti ismaaciil cumar geelle wasiirka difaaca dalka kenya aadan barre ducaale sidoo kale mas-uuliyiin iyo xubno ka socota dowladda ethoobiya ay ku soo wajahan yihiin saacadaha ina soo aadan caasimadda dalka ee muqdisho wadooyinka iyo xaafadaha qaar ayaanan dadka loo ogoleen in cagtooda ay maalaan oo ay lugeeyaan taasi oo ku aadan xaqiijinta amniga sida ay sheegeen ciidamada waxaa sidoo kale xusid mudan in meelaha qaarba aan loo ogoleen iska daa dad shacaba mas-uuliyiinta iyo ciidamada qaybahooda kala duwan in ay isticmaalaan marinnada ay ku sugan yihiin ciidanka koofi casta xirnaashaha wadooyinka ayaa looga bartay inay xiraan wadooyinka ciidamada booliska hase yeeshee dadka muqdisho ayaa saakay ku waabareystay ciidamada koofi casta ee madaxtooyada kuwaas oo la soo dhoobay wadooyinka waaweyn ee ay saakay xirteen ciidamada wadooyinka xiran waxaa ka mid ah dhabbaha dheer ee maka almukarama jidka 30-ka waddada 21-ka oktoobar dhabbaha iskool buluusiya ee si toosa u taga madaxtooyada ayaa xiran islamarkaana dadka aan loo ogoleen in ay lugtooda maalaan iyadoo dhinaca kale saaka ay xiran yihiin duulimaadyadii dadka shacabka ah ee ka soo degi jiray gegida diyaaradaha aadan cadde ee muqdisho iyo sidoo kale dadkii ka dhoofi jiray garoonka aadan cadde oo ma jira socdaal dhanka hawada ah oo aan ka ahayn wufuudda ka imaanaysa jabuuti kenya iyo ethoobiya ee maanta ku soo wajahan muqdisho ismaaciil cumar geelle oo ah madaxweynaha dalka jabuuti ku soo wajahan muqdisho ayaa la filayaa in marka horeba uu xariga ka jiro akademiyadda afka soomaaliga iyadoo la sheegay xogo aan helnay in ilaa iyo 3 isho uu ku sii sugnaan doono magaalada muqdisho ee caasimadda dalka waxa uuna sidoo kale ka qaybgeli doonaa sida ay xogaha qaar tilmaamayaan shirka madasha wadatashiga qaran ee muqdisho uga soconayo madaxda dowladda federaalka madaxweynaha jamhuuriyadda oo uu garwadeyn ka yahay madaxda dowlad goboleedyada oo dhinac ah iyo guddoomiyaha gobolka banaadir kaas oo looga arrinsanayo garsoon midaysan iyo sidoo kale arrimo badan oo la xiriira dhanka ammaanka iyo dagaalka ka dhanka ururka al-shabaab hase yeeshee dadka muqdisho ayaa inta badan la kulma dhibaatooyin aad u xoogan oo 11 toos ah oo la xiriira marka la xiro wadooyinka oo wargelin xataa kama helaan dowladda hase yeeshee dowladdu waxay ku andacooday in ay wadooyinka kaga gol lahayd mas-uuliyiintaas imaanaya muqdisho dadka ayaa isweydiinaya xilliga la gaari doono madaxweyne dhex soconaya shacabkiisa isagoo maraya marinada wadooyinkana ay si toosa u isticmaalayaan shacabka caasimadda cabduqaadir maxamed CBA TV Muqdisho.